محكمة جوبل كومرودشي حيا مانتا اللهور كيني لبا تنين يهال هاوين او ايدامة دا بوليس كسومال لان كسو قبتي يغو سيشار اي دارا غار كودو غاقن عساني غار كون دو اسو قلن يدالك غاد شار اي دارا كوا سو دنك كنان حافيس كي حير لان تا سومال لان اسو اي دي اي bilowgii fadhigii siga dacwadaha eedaysanayaasha ayaa ugu horreyn waxa eedaysanayaasha si uu akhriyay falalka sharci darrada ee lagu soo qabtay ama lagu soo eedeeyay garsoore Cabdisalaam Sheekh Xasan Axmed oo ah garsooraha maxkamadda intaasii ka bacdi waxay maxkamaddu gudagashay dhageysiga dacwadaha eedaysanayaasha iyo ka go'aan gaarista xukunkooda waxaana maxkamaddu ku xukuntay 20 ka mid ah dadkii maanta la horkeenay maxkamadda qofkiiba 3 sano iyo 6 bilood oo xabsiya iyo waliba ganaax maaliyadeed oo dhan 3 milyan oo shilinka Soomaaliland yeyni dhamaanba xukuumadu la wareegtay gaadiidkii lagu soo qabtay iyagoo qaadkaasi ku wada waana kan garsoore Cabdisalaam Sheekh Xasan Axmed garsoorihi ku dhawaaqay xukunka dadkaasi oo faahfaahin ka bixinaya xukunka maanta dhacay waxa maanta halkan maxkamadda gobolka Maroojeex la horkeenay eedaysanayaal dhan 22 eedaysane oo ku eedaysan inay dalka soo galiyeen badeecada la mamnuucay ee qaadka iyadoo muddo kooban la mamnuucay ayaa eedaysanay ayaa nimankaasi waxay sameeyeen inay u hoggaansami waayaan awaamiirtii qaranka maxkamadda markii la horkeenay si furan baa loo dhageystay maxkamaddu dacwadii bay dhageysatay eedii baa loo akhriyay 12 ka mid ah qiraal bay maxkamaddu ku horsameeyay si waafaqsan qodobka 108 xeerka habka qaabta waxaana idhaahdeen waan u bareenay amar diidadaas 12 kale ee aan qiranna maxkamaddu si xor ah ayay u weydiisay inay tufaacaan may keenin maxkamaddu waxay iskaga dulqaadaan eeyada loo haysto iskaga tufaacaan sidaa daraadeed maxkamaddu nimanka waxa uu aqoonsatay dambiilayaal waana la xukumay si waafaqsan xeerka iyadoo shuruucda iyo xeerarka dalka loo marayo nimankaas waxa noqdeen dambiilayaal ciidanku waxa hariya habeen ugu jiraan heegan sidii ay dalkan iyo dadkan u badbaadin lahaayeen dadkuna awaamiirtii qaranka ay u hoggaansamayeen nimankan maanta maxkamadda la horkeenay 20 ka mid ah waa la xukumay waxana lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood oo xariiq qaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed waxay tiray 8 gaari oo bareefado ay wateen gaariga 9aad waxa gaari dawladdu leedahay gaarigaas awl dawladda lahayd oo dacid kale lama wareegno dawladdii u weeytan ninka wada ee qeyr masuulka ee dambiilahaana maanta maxkamadda ka hor noqday ayun baa laga wareejiyay mas'uuliyadiisii qarankuna cidii kale oo ku aaminayay u dhiibto wasaaradda waxbarashada lahayd wasaaraddu shaqeynayay gaariga uu kireeyay qaad buu ku soo qaaday iyadoo gaari dawladdu yahay buu ku soo qaaday badeecada la mamnuucay saad daraadeed isaga waa la xukumay gaariga de qarankii lahaan baa walba la wareegay cid kale oo mas'uuliyadiisii loo dhiman doona marka waxa weey 9kii gaariga furayaashoodii taliyaha saliga axmed dhagax qaranka baawurta la wareegay taliyahaana ku wareejiyay oo mas'uuliyadda qaadaya intaasii ka bacdi waxa isaguna ka hadlay xukunkaasi ka soo baxay maxkamadda Cabdifatax Yuusuf Cabdi 5 daqiiqo ku-xigeenka xafiiska xeer ilaaliyaha oo ku hadlaya afka xafiiskaasi kaasi oo soo dhaweeyey xukunka ka soo baxay maxkamadda haddaba dadweyne waxaan u sheegnaa inaanay maanta ahayn maalintii koowaad oo maalintii saddexaad maalo maanta ka dambeysana waxa sii badan mar walba tirada eedaysanayaashu ay ku soo gelinayaan wadanka safaha sharci darrada waxa la joojiyay muddo kooban oo hooshay inaatan cisho waxaan bil gaarin sababo dartood baan loo joojiyay maaha wax abidan oo joogsanayna marka dadweynaha waxaan uga diginaa in waxyaalaha iska daayaan haddii ay diin waayaan awaamirta dawladda ka hortimidna ay ka hor imaadaan mar walba ay soo geliyaan oo lagu qabtana inaan mar walba anigu waajibka naga saarana oo eedeyneyno cawaaqibtan iyo cawaaqibkan la ka dhalan doonto saana waxaan ugu qanacsanahay xukunkii maanta ka soo baxay dambiilayaalno ay ku noqdeen waxaan u mahadcelinayaa ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland dadweynaha waxaan leenahay ciidanka loo noqdo waa la iska daayo waxyaalahan awaamirta la qaato ciidankuna aad aad buu mahadsan yihiin waan ka maxkamaddan ku qanacnay dhankiisa isaguna waxa uu mahadnaqay garsooraha maxkamadda mid ka mid ah ciidamada booliska walaalkan maanta hadal badan maanu iman hawsha inaanu bogaadinayo ama siino maxkamadda ayaa xiraalinta anagu waajibkayada niman soo gudinay maadaama waajibkaygii aanu soo gudinay oo aanu keenay garsoorkii ama baadi garsoorka aanu keenay iyaguna waajibkay ka gutin marka waxaanu ku leenahay oo keliya mahadnaq dadweynaha weynada la siinayna iyo talada iyo tusaalahana kulay waxa siiyay garsoore Cabdisalaam baa siiyay ugu dambeyntii waxaa xusid mudan ciidamada booliska ee Soomaaliland ay maanta soo bandhigeen in ka badan 30 baabuur oo lagu soo qabtay
iyagoo sifo sharci daraa dalka u soo gelinay qaad laga mamnuucay deegaanada Soomaaliland in muddo, kuwaas oo sheegay in maalmaha soo socda ay maxkamadda gobolka Muurada Jeex ku dhawaaqi doonto xukunka dadkii lagu soo qabtay baabuurtaasi iyo qaadkaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Astor Farti Fergisa.